رقمك إبركو متجري جرين رقمك إبركا متجري جرين رقمك إبركا مركوسين جرين حساب بدل لقى مش رقينك سببته إبركو أمين مسلمين تبع اللفتي أو إبركو درتي واجي وراء حساب تجذبك بين آدم ما يقول ما يقول جرين مسلم كقار مرك حساب تجذبك قرآن كي كأخرست مريكا كواحد عدي دور سنة كهر مر سنة كي هراي باي كوي اللي باتنك دور ساعة دوت بفيسبوك دبي لأن يا رب ضم بقولي بربوري أو هاي ذي يا أبي الله درر أي أو عرضي خربي أو لبعتوين بدن جيستي سووا تفيسبوك يبى سد حساع يا ما قهوة حي عيدة كده نسر من علوم هذا مرسو تكمل بع إنتو يا رب الله مي أو ضم بقولها مر كانوا يبدو حركة سووا دقيقة ولا دقيقة ما هي البرخس ولا فيسبوك إيه جاي وكانت جاي يعني مر كان سوورني وبهال كان مشكلة وهاي يعني هبين كي مر كان ساحة أو يسرق مركان سولك قالنا والله قلامي مركا واحد كوير إزداوي ودختركا دتك نمركا الله تليا وأين هذا عادي سوشيال ميديا أي دتكم مشغول أنا أو يوتيوب يا وحيابنا عاسي تيك توك يا فيسبوك يا إنستغرام يا وحاس دلني يرون أنت كم مشغول أنا آله وأصحابه أجمعين أما بعد أتبعدوا ما هتسنتهين soo qayb galka ka soo qabilashay barnaamijkan iyo soo dhaweynta aad sida sharaf leh noo soo dhaweeyseen aad baad ugu mahadsantahay hoga yar hadaan iska iraahdo magacaygu waa sida la idinku sheegay Cabdi Maxamuud Suleyman baa la yiraahdaa Soomaalida Cabdi dheer ay taqaan laakiin aan waxaan jecelahay aw Cabdi in la yiraahdo marka aw Cabdi weeye waxaan ku dhashay aniga laftaydu saaxdheer meel la yiraahdo hadda magaalo weeye la yiri laakiin aan u batagin saan ugu dhashay iyadoo miyi ah baan ku dhashay saaxdheer gobolka Hiiraan baan ku soo koray aabay baa buliis ahaa marka gobolka Hiiraan baan ku soo koray Mareykan waxaan aaday anigoo 23 sano jira oo 1982kii baan Mareykan aaday oo waxaan ka bartay engineering laakiin intaana Mareykan aadin macallinnimo la ii tababaray macallin baan ka ahaa Soomaaliya waxaan kaloo fursad u helay oo dhalinyarada uga sheekeeya 47-tankii reer miyiga markii af Soomaaliga la barayay anigoo 15 jir ah ka qayb qaatay oo miyi la ii diray anoo 15 jir ah waan ka qayb qaatay waxbaridii reer miyiga af Soomaaliga la barayay oo sheekooyin badan leh ayada lafteedu gaar ah oo cajiib ah ما دائما أدو يرين برا وحي نجا قبصلي كبعض مرايك ما ندرة دجناء تدبسنا إمارات كان دجناء هذانا مرايك ما كلها بتي هذانا تركيا أيام دجناء هذا يدين سو جابيو ما أنت إنوان كوا حوي ما دام أرديتين مهمة أقوانت وعبر شيء أقوان وحواكل قديسين وعبر شيء هذا بأقوان كأنت مركا أقوانتو ومركا وح ماشى أدقاتين مركا عبرتين laakiin waxa jira oo dadka badankood aan aad xoog loo saarin idinku arday waxa tihiin diinta barata oo mutaallimiina oo diinta taqaana oo culumadii mustaqbalka ayaa tihiin oo garanaysan laakiin shacabweynaha badankood kuma baraarugsan hawshaas waa hawl idin taaliyada ku baraarujisan in aqoonto ay laba nooc tahay mid wax tar leh iyo mid aan wax tar lahayn ay idinku carabi wax ku barataan waa midna waa naafic midna waa gheyru naafic oo laga duceysto Soomaa gheer naafica waa laga duceysaa Soomaa yaa ilaahi baa laga magan galaa ilmu la yanfa marka hadii aan la isku baraarujin oo xataa idinka culumada iyo aniga oo qof weyn hadan la igu baraarujin waxa laga yaabaa mararka qaar kood in waqti aan isaga lumino aqoonta aan faa'iidada lahayn aqoonta aan faa'iidada lahayn xilligan maanta lagu jiro مد أقوين وحوي مد أن دتكم أيكم مشغولان سوشيال ميديا أي دتكم مشغولان أو يوتيوب يا وحيابنا عاسي تيك توك يا فيسبوك يا إنستغرام يا وحاس دلني يرد أنت أيكم مشغولان دلني يرد كذي أنا ما جنة دتكي وأقوين أبي الله تكت أو الله صعت عند ما أنت وحن كهل الله يود أكتي إن دتكي وأقوين غار أنت يصير دراجة دي أي كول فين عارف سومالك وكول في بالي رادا سومال intay ku walfeen ay habeenkii aanay siixanin oo habeenkii oo dhan ay marna YouTube fiirsanayaan marna TikTok
نن علماء مرسوت كامل با انتو يلا بلمي او دمبو يقالها مركانو يمد وحنا ركيس او دقيقة والب دقيقة ما هي البرقس والب فيسبوك ايجاي وكانت تجاهني مركز ورني وبهل كان مشكلة وهاي يابني هبين كي مركز ساحة ضو يسرق وايجابني مركز سولجة قالنا والله قلابي مركز وحنا كوير إزداوي ودختارك دتك دي مركز الله تليه وين هذا عادي ما قانا الله سعطان الدون وينه هو ده خاطير وحنا لسمي كونسلينج بيسميها كونسلينج ترى وعذر هذا دي مركز كنت تخصصي ودتك كده ويا قبطن ولف كأيكو الفين سوشيال ميديا أيكو الفين بلقى الدوية ضد بدن مريكا كم واحد عدي دور سنة كهر مر سنة كي هري بعي كوي اللي بعتنك دور ساعة ضد بفيسبوك دمي لأن يا رب بدن بجريه بربريه أو هو يدي يا أبي الله دير راي أو عرضي خربي أو اللي بعتوين بدن جيستي سوتها فيسبوك يبقى سد ساعة يا ما قام واحد عايده كده سنة مركا وحيابها اللي جبرت وحاس وحا أبضاً وحا نعف العين وأن فائدة لهين مركا وإذن كجد جايا أتكيسن زيادة أبوبة هيا وح فضض ما هين لسكا العين ما أنا تجنين زيادة وأنا تكسين يا وحيا أبضاً وعلم وحا يصير أبضاً ولا يرضى يضد كواوي مكون مشغولان أو نافع هين لكن كنا كدر وحا يسقى كلي حوج أو صاري تجنين حوج له وأنا تكسين يا هنا تسكا إلى لسان وحاس dadkii waa weena iyo dhalinyarada iyo culimada iyo ragii iyo dumarkii iyo caruurtii social media asa la tagay oo baabiyay marka iska ilaaliya cilmigaas aan faa'iido lahayn cilmiga faa'iido leh ee su'aal kama taagna cilmiga diinta ugu sareeya diinta islaamka la barto oo qofku ogaado sababta adduunkan u joogo oo waxa loo khalqay uu ogaado baa ugu sareysa waxa ku xigta mid aan kalo adduunka aan ku naxfisanayn oo ama dhaqtar qof ku noqonayo ama engineer noqonayo ama sheekh caalim oo dadka diinta u gudbiya uu noqonayo ama macallin iskuul uu noqonayo ama mechanic uu noqonayo ama taariikhiyahan uu noqonayo ama siyaasadda uu qofku baranayo ama dhaqaaleyahan uu noqonayo taas baa iyaduna waxay noqonaysaa midii labaad taa hadii aan ka gudbo علمي قاب كله برتو يسيد الدرجة اللوجا جارو وحياه بدن وضدك كساعدة باجرة وحياه بدن الله جم مارمان وباجرة وحياه الله جم مارمار كأوجه الرأي وحاول يقفكو إن أقون وياش ميزامن أقون تسيري ميزامن تاي هدو قفكو يرى هذا الدين تام برنايا أو يرى هذا أنا القرآن كبرن بان علم حديث كلية برنايا أما أويرة هذا فقهي يعبرنا يا تاريخ الإسلام كأنه اللغة العربية عبرنا منا معقول ما قفكاس من ميزان أقونتيس سيدوك كله قفكاس تو بين آذنا وحا كهبون إن أوبرتو أقون كله جد سن وياش أو قفكي دين تمر كوبرتو وسنة أوران دين تبعت برتاي علم كله إنا برتيد وما بهني oo qofku uu barto taariikhda wax ka barto xisaabta wax ka barto sayniska wax ka barto juqraafiga wax ka barto sababtoo ah waxa soo dhan diinti baan ka maarmay cilmiga soo dhan diintu ka maarmay bayso marka waxaan doonayaa in aan sababta taas aan xoog u saaray iyo runnimadeeda idinku wada ogtihiin inay run tahay laakiin maanta markii la eego muslimiintii hore taariikhdi baan aaday hadda muslimiintii hore oo taariikhda markii la eego iyo muslimka maanta joog ama 200 la soo saar la soo dhaafay oo aan dhahanay waxyaabaha ugu weyn oo muslimka daciifka ka dhigay waxa weeye cilmigii diinta markii la barto bariga hore oo qofku diinta ku takhasuso buu cilmiga kalena baran jiray sababtoo ah diintiiba waxay ku dhiirigelinaysaa inuu xisaabtii barto oo sayniskii barto oo juqraafigii barto oo taariikhdi barto quraanka iyo xadiiskii waa ku dhiirigelinay markaas uu xoodan baran jiray qofka diinta bartay cilmiga kale waxba uguma fardhiyo way fududahay qofkii quraanka iyo xadiiska iyo fiqiga yaqaan inuu xoogaa yaro saynis barto ama in yaro xisaab barto ama in yaro fiisika barto wax cilmi ah ugu dhisan tahay mal waa u fududahay maskaxdiisa furan culimadii hore labada israacsiin jiray way isku dari jireen 200 sano la soo dhaafay ama 200 sano la soo dhaafay waa la kala saaray qayb badan oo kamidana dadkii deey doonayay muslimka inay gumaystaan
باكشقي دتكي وحا لو كلا ساري دتكي دين تبرتي اي دد علمي ادونكا برتي با لو كلا سار لبدونا ما كلا سارنا ايغا غالدي او كلا سارن تاي ملا انو هدان مسلمنا هي نو ما كلا سارنا علمي وعلم وحي كانتي مركا خوغا اناد مودد عداوت اني دح مريسو dadkii cilmiga kala bartay oo ninkii dhaqtarka ahaa ama physics-ka ku takhasusay ama xisaabta mathematics ku takhasusay inuu isu arko inuu ka wanaagsan yahay qofka diinta bartay oo laga yaabo dhalinyarada inay dhahdo war hadaan diinta barto maxaan ka faa'iideya masajid baan imaam ka noqonayaa inay yiraahdaan oo xogaa la yeeso ama ay dhacdo ki diinta bartay inuu yiraahdo war kuwaas calmaani bay noqdeen oo is afgaran mayn maashi labada la isku dari lahaa marka qofka muslimka waxa markuu ogaado waxa uu yahay buu fahmi karaa cilmiga nooca uu u baahan yahay mana qofku markuu ogaado waxa uu yahay waxaan ka wadaa waxaan ingiriiska lagu yiraahdo identity aqoonsi Soomaali af Soomaali waa aqoonsi qofku markuu aqoonsigiisa yeesho aqoonsigaagu muxuu yahay muslimka aqoonsigaagu muxuu yahay aqoonsigaagu ma abdi ba ma farax ba ما صومالي با ما افريكان با ما عرب با ما مسلم با معي ما انا دليرده waxaan ku yiraahda kutub markii la qoro soo cinwaan ma laha kutub cinwaan bulay title bulay subtitle na walay subtitle ma laha al cinwaan al farqi soomaa af arabi al cinwaan ya al cinwaan al farqi bulay ya soomaa annaga muslimiin ta markaan nahay cinwaan ka iyagu waa muslim way subtitle ka iyaguna ama pakistani noqo ama somali noqo ama mareykan noqo adiga ku taala subtitle marka subtitle ka waa ku kala gidisnaan karnaa laakiin title ka iyaga cinwaanka iyagu waa muslim marka maadaama aan muslim nahay oo aqoonsiga iyaga muslim nahay marka aanu cilmiga raadinayno yaan ku dayanaynaa oo qudwo noo ah waxaan ku dayanaynaa rasuul khasab rasuulka sallallahu alayhi wasallam ee asxaabtiisa iyo intii ka dambaysay intii ka sii dambaysay intii ka sii dambaysay Soomaa maadaama ay sidaa tahay waa inaan baranno taariikhdii dadka yaga aan ku dayan lahayn haddii dhalinyarada cilmiga iskuulada barata idinku iskuulada caadi ah waad soo dhigateen haddii la weydiiyo physics ama la weydiiyo mathematics ama science la weydiiyo oo la yiraahdo yaa waxaan soo saaray oo Isaac Newton baa wuxuu keenay gravity iyo ku dhahayaan Soomaa oo physics-ka iyo kaani Einstein baa wuxuu kaanay relativity buu kaanay way garanayaan waxaas laakiin haddaad ku tiraahdid dadkii waxaan ay ka yimaadeen ayaga ka hor oo ay ka akhristeen sheek oo gaaladuna ogtahay oo aqoonsan tahay oo kutubtooda ay ku qoran tahay sheek dhalinyarada badankoodu ma garanayaan idinku maadaama aad diinta barataan waxaan qiyaasaya qaar badan oo ka mid ah inaad taqaanaan marka aqoonsigiinna iyo ku dayashadiinnu waa dadkaas wey ما ها ايزك نيوتن ما هي يعني الاخر سن وعيس ولو بهاي الحكمه ضاله المؤمن رسول الله صلى الله عليه وسلم بايري حكمه دو اقونته سوما قفكه مسلم كاي كما قنت ما شي طالب اسغا حق له سوما اسغا حق له ميل بو يتابو اما قف قال لي هكيانو اما قف مسلم هكيانو لكن قدوه ان كو دينينو وا كو مسلم كا تسالوين bin aadanku barigii hore xisaabta la qoro 1-9 baa dadku wax ku xisaabsan jiray oo kadib boqolaal ama kun kun laga dhigay raqamka eberku ma jiri jirin raqamka eberka ma jiri jirin raqamka eberka markuusan jirin xisaab badan lagama shaqayn karo sababta eberku waa muhiim muslimiintu aliftay oo eber ku dartay xisaabahan hadda iskuulada ku dhigataan oo fractionka ha noqoto jajabka af soomaaliga loo yaqaan fraction ama algebra ha noqoto ama trigonometry ha noqoto waxaas oo dhan muslimiinta aliftay waxaan qiyaasayaa idinkoo dhan waa taqaanaan alkhawarizm maana ninkii aljabrada alifay oo kutubkii aljabrada uu qoray la oran jiray alxisaab aljabr walmuqaabalaat la oran jiray alxisaab aljabr walmuqaabalaat kutub la yiraahdo qoray oo xisaabta aljabrada isaga ka hor xisaabta fractionka mursulinku markay sameynayeen maxaa ku kalifay diintay ka barteen inay fraction qoraan waagii hore xisaabta jajabka bini'aadamku ma yaqoon ma qori jirin muslimka ka hor marka xisaabta jajabka ah qur'aankay ka akhristeen soomaa muslimiintu oo dhaxalkiiba waxaa laga hadlayaa nus iyo thuluth iyo rubuc iyo khumus iyo sudus
waxay noqotay marka qaab xisaaba inay u sameeyaan si dhalka loo xisaabiyo oo calculation loogu sameeyo ka badii algebra loogu gudbiyo trigonometry marka alkhawarizmi oo magaciisa dadka hadda ajne gaaladu waxay u yaqaanaan algorithm magaciisa markay laatiin ka dhigan kutubtiisi way haystaan markay ka dhigan magaca luqada laatiinka algorithm hadda marka aad engineering anuu marka aan mareykan tagay muddo dheer ma ogeyn algorithm in alkhawarizmi laga wado engineering marka aad baranaysid ama computer science aad baranaysid waxaa lagu oranayaa algorithm soo qor waxa weeye wadadaad mari lahayd inaad xal gaartid kow laba saddex afar aad mari lahayd waxaa loo yaqaanaa algorithm marka computer science programming qoraysid waxaa lagu oranayaa algorithm qor waa alkhawarizmi magaciisi algorithm qor baa lagu oranayaa markaas algorithm baa alkhawarizmi qor iyadoo lagu yiray lamid tahay dhowr sano kadib baan ogaaday algorithm inay alkhawarizmi ka wadaan cilmigan hadda ay adduunku ku shaqeeyo oo cilmi baarista lagu sameeyo research berigii hore bini aadamku research may aqoon researchigu waddo loo maray leedahay methodology baa la dhahay methodology bay leedahay researchiga loo maro cilmi baarista methodologygaa qofkii qoray waa ibnu siina waddada loo maro ibnu siina buu ahaa bini aadamku hadda waxyaabaha ay ku faanaan waa daaweynta iyo surgeriga gaaladu hadda maanta waxay u aqoonsan yihiin aabihii surgeriga alzahrawi inuu yahay abulqaasim alzahrawi maadaama abulqaasim la yidhaahdo kutubtooda waxaa ugu qoran abukasis abulqaasim waxay ka dhigeen abukasis haddaa ingiriis ku baaraysa abukasis baad baara father of surgery mana kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor buu wuxuu sameeyey qalabka surgeriga lagu sameeyo sujeriska iyo scalpelka iyo tang depressorka waxyaabahan hadda dhakhaatiirtu isticmaasho oo ilaa maanta la isticmaalo isagaa alifay oo qalabkaa sameeyey alzahrawi abulqaasim alzahrawi qofkii ugu horreeyey adduunka isku dayay inuu duulo cabaas ibnu firnaas buu ahaa qofkii ugu horreeyey isku dayay inuu duulo wuu duulay laakiin diyaaraduhu maanta markay degayaan saynta dambe bay u baahan yihiin haddayse saynta dambe lahayn diyaaraddu ma degayso baalal keliya leedahay isagu baalashii buu samaystay laakiin sayntii dambe ma samaysan ma uu dhiman laakiin wuu soo dhacay marka ibnu firnaas buu ahaa ninkaas jaamacadda adduunka ugu qadiimsan oo ilaa maanta furan jaamacadda horta tii adduunka ugu horreysoo baaba'day zaytuuna waagii umawiyiinti baa la furay oo waxay ku taallay magaaladan alxaraan oo hadda ku taalla xaraan oo hadda ku taalla turkiga xuduudka suuriya 15 kilomitr bay u jirtaa bishii siddeedaad sanadkan baan tegey alxaraan magaalada xaraan oo ku dhashay sheekh ibnu taymiya axmed alxaraani soo lama dhihi jiray meeshuu ku dhashay weeye august sanadkan bishii siddeedaad baan tegey meeshaas jaamacaddii ugu horreysay adduunka laakiin way burburtay taas laakiin jaamacadda ilaa maanta furan oo adduunka ugu qadiimsan magaalada fes oo maraykan ku taallaa marocco waxaa la yidhaahdaa alqurawiyiin gabar muslimadaha furtay oo la odhan jiray faatima alfihri gabar muslimadaha samaysay marka waxaas oo dhan qofku inuu mechanic adduunka haddii leh mechanics wax mashiin keligii shaqaynaya oo iswadaya oo aan gacanta lagu wadayn qofkii ugu horreeyey aljazari buu ahaa oo muslim soo ma oo gaaladu way u aqoonsantay annagii muslimka ayn ma naqaan gaaladii baa taqaana oo qoraysa reer galbeedkii baa qoray annagii muslimka ayna kama warqabna waxaas ma ogin marka waxaasoo dhan tusaalooyin baan idin siiyey laakiin idinkaa laydinka rabaa inaad sii baartaan albruni wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo adduunka 800 buu noolaa sanadkii 800 1200 oo sanaa kasoo wareegtay jaamacadda hadda idiin sheegay taariikhdeeda 859 baa la furay alqurawiyiin ilaa maantay furanta fes bay ku taal jaamacadda labaad oo adduunka la furo oo ilaa maanta furan alazhar wey sanadkii 920 baa la furay 1100 sanay furanta alazhar 1100 sano bay furantahay jaamacadaha yurub iyo maraykan ku yaalla ugu qadiimsan 500 oo sano ama 600 sano jiraan maraykanka ta ugu qadiimsan 180 sano jirtaa keliya 180 sano marka albaruni waa qofkii adduunka ugu horreeyey qofkii wuxuu ahaa xisaab isagoo isticmaalaya oon safar gelin buu xisaab wuxuu ku calculation ku sameeyey wareegga dhulka dhulkaanoo ku noolnahay wareeggiisa waa xawaali 25,000 oo kilomitir weyn dhulka wareeggiisa maanta markii si saxa loo cabiray 50 kilomitir buu khaldan keliya xisaab buuna isticmaalay
كنتم كيلومتر بوخال ده سوى حساب البروني نيكي الأورنجي ده كاسو رن محايد هو شاي وحي سكوة دين ووح في إنجليز كوحا لغير هذا وحي أهيان بوليماث بوليماث وحا ويقف أقوان نكال قدسان له علمي الدين تيغانين أو كتب دينا يغرين فيسيكس بيغانين ماثماتيكس بيغانين هيستري تاريخ دي بيغانين أسترونومي بيغانين علمي كاسو رن بيغانين iyagu cilmiga soo dhan yaqaanay culimo diinana ahaayeen Soomaa idinka dhalinyarada amarka dadkaas inay qodobo idin noqdaan oo waxaan idin ka rajaynayaa aad isku dhaxwadaan diinta barashadeeda inaad cilmigi kalena ku dartaan cilmigu barashadiisu waa waajib uu ku yahay qofka muslimka maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhinto mana ma dhihi kartid arigu jaamacad baan soo dhigtay oo hadda xoogaa 30 baan gaaray oo waa guursaday oo cilmi dambe ma baran karo taasi shaqayn mays marka waxa weeye muhiimadda cilmiga waa wax laga marmaan laakiin cilmiga miisaaman culumadii hore oo muslimiinta inaad dib inta ugu noqono ku dayarno oo wixii ay barteen qaabkay u barteen oo kale annaguna aan u barano oo quraanka inta dib ugu noqono oo quraanka waxa weeye cibaadadii iyo wax walba ka baranayna laakiin dhirigelin cilmiga ahna waa ku jirta dhirigelin cilmiga aayadaha quraanka marka aqrid cilmigiga lagu dhirigelinaya adduunkan كون كان إنا بارتد أو علم بارس كسميسد إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب معنا إركان إيه هاي سكدو المرينو إيك إركان إيه لول كان وحي يالا إيه وحي كسميسيين إنتاد إكتد والبارس كسميه آيات بات كقاذا نيسا وحد أغان نيسا عظمة إلهي إيه سببت أدقى الغوخ الغيبة أغان نيسا مركات إكتد irka iyo dhulka iyo waxay ka sameysan yihiin inaad cilmi baaris ku sameysid baa la doonayaa marka aad eegtid quraanka waad la yaabaysa maana qoraalkii iyo akhriskii iyo iqra iyo waad ogtid iqra akhri baa lagu yiri haddana allama bil qalam qoraal wax akhri oo wax qor lama rabo inaan wax qor akhrina kaliya ama afka kaliya aan ka hadalno annagu soomaali oral society baan nahay inta badan waa afkan wax ka sheegnaa aad wax uma qorno aniga lafteedu ciladaas waa leeyahay marka inaan ciladaas la dagaalano oo qoraalka badino inaan isku dayno baa loo baahan yahay qaybta labaad oo muhiimka waa dadkaas aan ku dayanayno oo cilmigu uu yahay oo anagu aqoonsiga iyagu muslim yahay waxaa ku xigta aqoonsiga iyaga kale oo ah inaan nahay soomaali baa ku xiga kaasaa ku xiga soomaa aqoonsiga iyaga kale oo subtitle-ka iyagii weeye soomaa waa cinwaanu farciga iyagii weeye soomaali inaan nahay oo af soomaali ku hadasha muhiimad gaar ah iyaduna leedahay macalin saciid baa idiin sharxi doona iyadana muhiimaddaas ay leedahay macnaa qur-aanka aayadda ah macnaa alraxmaan maxaale callama alqur-aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan sidii wax loo caddayn lahaa buu barka ilaahay inta ummadda khalqay kama dhaqaaqin callamahu albayaan weligaa ma u fiirsatay in laga wado luqadda aad ku hadlaysid waxbaad aragtay wixii aad aragtay se igu sheegaysaa haddaada luqadii lagu sheegi lahaa adan garanayn reer miyigu markay sahamiyaan soomaali waxay yidhaahdaan halkaasaan maray roob baa ka da'ay taaga halkaasay ahayd geedka noocaasaa ku yiil waxbu caddaynayaa soomaa adigii waxaa lagu yiri wax soo bar cilmi baaris baa samaysa haddaadan afkaagiiba aqoon aad adugu u dhalatay haddaadan aqoonin maxaa wax ku caddaynaysaa afkii aad u dhalatay oo mataqaanida ma carabi iyo ingiriis baa wax ku caddayn kartaa hawshaas macalin saciid ايا اسكاله معلم سعيد بان كسو دوينه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته مباراه المنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال kani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana gool kulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber hal samtel caalami